waxaa Puntland maanta ku tartamaya oo kullu lamahaya waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud labada midkii danta Puntland ku jirto oo Puntland u diyaar horumarkeeda labada mid doorta Puntland marna ma noqon doonto in filla Soomaaliya nimay soo abaabushay inuu inta madaxweyne ka noqdo Puntland laga dhigo meel yar oo filla Soomaaliya looga taliyo madaxweyne markuu tartamaya waxa la oran jiray wadankee wata hebel wadan hebel baa wata maanta Puntland waxa ku cusub in la yiraahdo musharaxiinta Puntland tartamaysa hebel ma wata madaxweyne Xasan ma wata kan ma wata lacag ma la soo siiyay waxa weeye waa nasiib darrada ku dhacday shacabka reer Puntland ku dhacday baaqan wuxuu si toos ugu socdaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland maanta laba qodob baa idin taal qodob saddexay idin ma yaalo waxaa Puntland maanta ku tartamaya oo kullu lamahaya waa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud labada midkii danta Puntland ku jirto oo Puntland u diyaar horumarkeeda labada mid doorta dadku waxay is weydiinayaan maxaa keenay labadaas inay Puntland ku tartamaan madaxweyne Saciid Dani waad ogtihiin Puntland wuxuu qabtay horumarka uu gaarsiiyay sida loo curyaamiyay dimuqraadiyadda sida loola dagaalamay markaan leeyahay labadooda tartamaya حسن شيخ وحو ديار صدي لمن مشرحينا او اد اوكتهين ان ركمده جاغوين سرو دلكا اي اسكا سو عسلين واد اوكتهين انت ميشا تاغن انو مرخاتي ما دونتا اهيد مساجدكا دخديسا حسن شيخ انت انو كا استاغي او يري Puntland هداي دورشو قف يعود او دريرتو 24 سنه جيرتاي 24 maalmood khayr bay ku burburaysa iyadoo shacabka reer Puntland ka warqabin hadalka meesha uga joogo waad ogeydeen waa la socoteen ciidamadii ka soo baxay furunta laas caanad ka soo baxay wixii garaw ka dhacay waad ogtihiin ilaa hadda waxa taagan waad ogtihiin marka marna anigu iyo inta ila mid ah marna ma qaadan karaan marna ma taageeri karaan nin filla Soomaaliya laga soo arrimaanayo nin gurigiisii loo soo diray nin la yiri gurigaaga soo burburi waa nasiib darro aad u weyn waana taariikh cusub oo maanta ragga baalmadu u galaysa cidda Puntland waxa qubatana waa la arki doonaa waxyaabaha Saciid Cabdullaahi Dani lagu la dagaalamay oo loogu heshiiyay maxaa dawladda federaalka aad u la dagaalantay adar madaxdii ka horreeyay waa la dagaalami jireen waxna lama oran jirin Saciid Dani muxuu uga duwan yahay wuxuu uga duwan yahay madaxdii hore markay la dirraan qaar ay la dirraan qaar kamid ah haddii sharciigan markay yiraahdaan waxba jibsan ta xamar loo yeeraa boorso lacag loo soo daldali jiray halkaas wax walba ku sameyn jiray لكن سعيد عبد الله دنا وحو سي توس او ديدي شخصيتيسه يا شخصيته Puntland يا هرمركه Soomaaliya شرعي يا دستور لو تمنهايو انو انت غعنته هورسدو او خوغا كسو قاطو يراهد هل بربريه دلكي horta qodobkooda ka waa lagu haystaa waa dacaayada been abuurka ah oo la yiri Saciid Dani dan khaas oo wata dan khaas ma watee wuxuu badbaadinayay Soomaaliya wuxuu badbaadinayay Puntland Saciid maantay waxaan cid kasta ugu baaqaya oo xildhibaanada ugu baaqaya maanta Puntland gacantiina ku jirta waxyaabaha kale madaxweyne Saciid Dani loo dagaalamayo oo meeksal duulanka looga soo qaaday maxaad SNM laas aan uga qabatay maxaa shacabka dulmana u garab siisay 17 sano sharci la garaahay oo 8 diblood u dambeysay 100 qof ku dhimatay oo dawladda federaalka ah ilaa hadda ayna tacsi ka dirin oo ayna u dirin oo ayna la hadlin taas lagu la dagaalamay waan arrin ay wadaan Ismaaciil Umar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Badaysan yihiin waxa lagu la dagaalamaya maxaa dalka doorasho qof iyo cod u gaarsiisay maxaa ummadda uu tustay maxaa anagoo dawladda federaalka aad u tiri Soomaaliya anaga hogaaminna maxaa u tiri Puntland maanta haday xildhibaanada waxaan leeyahay iyo cid kasto aqal leh oo istaaga maanta Puntland sidii loo badbaadin lahaa sidii looga qaban lahaa cid allaale iyo cid gacan ku siinaysa baabeeda ku siinaysa waxaan halkaan fartiir uga dirayaa nimanka musharaxiinta dalka waxa idin deeqay hadal wanaagsan baa idin deeqay dadka inta hor u timaadaan intaad maalin kasta hanjabaysaan intaad maalin kasta warqad wiiftaa soo saaraysaan intaad maalin kasta leedeen dani baa halkaan istaagay dadka inta hor u timaadaan barnaamijkiina wanaagsan hadaad Puntland horumarkiisa ka shaqeeyay waxaa la idin ku eedanaya nimanka musharaxiinta koow doorashada inaad curyaamiseen oo idinku mas'uul ka tihiin oo la idin soo adeegsaday oo aad diideen shacabka reer Puntland codkooda aad diideen oo aad ka doorbideen talada Xasan Sheekh iyo kooxiisa ka doorbideen oo la idinku soo abaabulay hankiinu wuxuu noqday in la yiraahdo Puntland soo burburiya madaxa isu gasho xabad u qaat waa nasiib darro taas aad u weyn sida darteed Puntland marna ma noqon doonto in filla Soomaaliya nimay soo abaabushay inuu inta madaxweyne ka noqdo Puntland laga dhigo meel yar oo filla Soomaaliya looga taliyo Puntland waxaan rabnaa inay say ahaan jirtay horumar Soomaaliya u noqoto inay Soomaaliya hogaamiso إلى الصومالية الديمقراطية لما قارسيسو. وادركتين ذلك واحد كالصعدة، لمن كان مشرعين تا، ولما وادركتين من كادر هي، لما اعتذر يشرع الدرهذا، يهوغان حمضة، يتلظى حمضة في الصومالية كالصعدة، ولين مشرع أو كبتي أو لو واحد وين ماركتين. هاي اللي كان مهد الكرام، وحين وهذا اللين، لم توضع وحين نقطتين، ولا قبل القاضي، رئيس الوزراء كان هي. وزير بان كادغايا سفير بان كادغايا تاغا او سو بربوريا مامولكينا انيغا هوس كينا وحا ميشا دوبن دد مدخونيال بوتلان كسونا قار كميد كسو نقداي وحا ميشا يال رئيس الوزراء وحان عاد ياد هلكان uga mahad celinaya boqolkiiba boqol uga mahad celinaya madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Faroori intuu yimid inuu amnigi iyo cid kasta oo xabad la ordaysay gacan adag ku qabtay madaxweynaha santar Cabdiraxmaan Maxamed Faroori aad iyo aad baan uga mahad celinaya qofka wax qabadkiisa waa in la sheegaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroori iyo Saciid Cabdullaahi Dani waxa ay ka midaysan yihiin jiritaanka Puntland inuu mid yahay midnimada Soomaaliya inay mid tahay in aan lagu xadgudbin Puntland marna xabad laga ridin oo sharciga la ilaaliyo ninka saa ku dhaqmahaya anigu waa taageeray qof walba waa inuu taageeraa laakiin marna lama siin karo niman dan gaar ah wata oo danaha ay leeyihiin la og yahay oo fil Soomaaliya looga sacabtumahayo nin dal lahow Puntland waxa ka noqonaysid xildhibaanada cusub waxa la niman dhalinyaratihiin mustaqbalkiini iyo horumarkiini iyo shacabka reer Puntland mustaqbalkoodii waa taqaaniin cidda idin hor istaagtay oo sadar iyo sad lixda wixii ka dhacay golaha deegaanka ka soo baxay maanta hadii doorasho qof iyo cod aadi lahaa maanta muranka jooga iyo ismada qarban been ordahayo oo siyaasadii ku milmay oo ayagu door biday hadii ay waayaan inay xildhibaan soo xulaan is aaminsan koofiyad una ka dhacayso waxaan ka xumahay oo halkaan aan u gabaleen oo aan cambaarin gaar u jeedinaya isimada la saftay nimanka halka xamar laga soo diray oo warqadaha soo saarayay oo amarada bixinayay waxaan nasiib darro ah war isin siyaasad xagee ka soo gala war isin xagee buu uga yimid siyaasad isin wuxuu ahaa dhaqan beelaha inuu wax u qabto beelaha khilaafka inuu ka qayb galo inay siyaasad inta galaan hanjabaad soo saaraan baaq ay soo saaraan haddii anigu kuwa isu kuma tilmaamayay dadka qaar baa waxay yiraahdaan isin yaa wax laga sheegid war isinku malaa'ig maahan war isinku rasuul maahan war isinku ilaahay maahan waa shakhsi beeshu wax u dhibatay haddii uu khaldan yahay waa in farta lagu fiiqaa ma aha wax walba in laga gabado dalka maanta dhibaatada ka jirta iyo curyaamintii doorashada isimada hoteelada ku shirahayay oo bayaanada soo saaraya mas'uulka ah shacabka reer Puntland waa inay taas ogaadaan waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynaya xildhibaanada waxaan leeyahay maalinta isniinta hadii rabado 8 January inaad codkiisa siisaan cidda la dagaalamay way ogtihiin cidda horumarkiina rabtay waad ogtihiin wax ma qarinayo Saciid Cabdullaahi Dani waxa loola dagaalamayaa la isu bahaysay dawladda federaalka oo lacagta ugu bixinaysa wuxuu diiday khaladaadka dawladdu ku socoto burburka dawladda federaalka lagu fafayo Saciid Cabdullaahi Dani waa badbaadiyaha wuxuu noqon doonaa badbaadiyaha dawladda federaalka iyo badbaadiyaha Puntland hogaamiyaha dimuqraadiyadda Soomaaliya oo horseedaya inaynu xaqiiqada ka laabana lama arko lama rabo sidaa darteed shacabka reer Puntland beelaad joogtaan iyo xildhibaanada waxaan leeyahay isku duubnaada hadii maanta yaa raali ka noqon doon xildhibaanow iyo shacabka aan maanta la hadlayo sool waxa loo diyaar garoobi nin aan madaxweyne Saciid Dani keen hadduu soo baxo inay gacanta ka baxayso oo ay SNM dib ugu noqonayso taas aad arki doontaan dalkan khiyaana lagu wada dibindaabiya lagu wada dibir saaxata lagu wada laakiin waa in laga digtooda dibir saaxatadaas haddaan maanta warkeegan qaadan oo xildhibaanadu qaadan maalin aan maanta inba ka fikireysaan